دولي انه ايديد الهي نحري سجن را ايديد مسني دولي مسر سجد انه قرب من نسين تتكنين دو او قرب كنسي ولي هاي انا ون عيدمد ايتوبي هايتي ايتوبي متي قرب نسي ماركيل حكو تاب ارغغيسده ماركيد قبسه عيدمد ان كهريتي ان ما دام الدوله ان فدرالك سوماليا هليس لو كهاي ساسا كغلي عيدمد ان كهري ميل راي ان قرب كنسي ادوغ الشباب غورغا ان ميل راي ان askala lor lamaayeen dhamaay faday awood in isku kareebno aan haysto dadka garab kana sii itoob waa adduunya gadoon daawadayaal yaani dadka sawaalaya waa dad Soomaaliyeed ogey Soomaaliyeed ku sugan maanta wixii ka dhacay magaalada xudur yaani wax caadi ma ahayn wixii xudur ka dhacay ceeb aan caadi ahayn bay ahayd yaani waxaasi waxa ku tilmaano ma naqaan kulli anigu waan ogaa inay yaani bay bukol Itoobiya ila gadeen inay ka taliyaan waan ogaa laakiin dadka Soomaaliyeed iyo dawladda federaalka حمر فدي ده مانت هوا جاتو يعني ده كساو هلايا وده صوماليات قالوا الحرة كنول أو يعني حرية دي كطليانين كقاتيوي أو سيدونا أوجن عصدا سيدونا الإسقاليين تو استعماله ويا ده كساو هلايا إيتوبيا أصعب تومي وانصار نقول ده ناية ده كل الكشانات وإيتوبيا قاتي كتاعن في جودي في قبيداري في جيجيكا أول الشقوين كنجيبي وده قاتين ده كنجيبي حوجين يعني een ganacsigii ganacsiga nagii bay qaateen leh bal ila dhageysto iyadana waa dad la gumaysto way gabadha Soomaaliyeenka inta ka soo qaadaa dhisababay barti doonto geyn karta gabadha Soomaaliyeenna tirdo wax ma geyn karto ama harar ama wajaal oo ka turban maxa waxaanna ka turban ka dhigay waxa uu ka dhigay ka turban ka dhigay way loo farqiga u dhaxay maartay in qoomiyadaha kale shucuubta Itoobiya ay deegaankeena si nabdan ku joogaan oo ka shaqeeyaan anagana nabo kale ina maartay aanu tagno duun dalalka dariska anaga waxa keenaya waxa weeyaan qof Soomaali ah marka deegaanka xamaarada ka shaqeysan kara ama bashaas ku dhaxay hadii aad soo dhigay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 
soomaalida ah adama iyo adisawa iyo bahar uguma ganacsan karto wiilka yiri waa la xiray maalinkaaba ifka laga qariyay ciidamada mustafa anjar iyo tubiyanki ba xiray sidoo kale gabadha kale iyadana dalka way ka carar marka reer koonfur galbeed itoobiyaanimadan ay durbaantay tumayaan ee imoodayaan inay wax kala kala maqan tahay walaalahood kale oo soomaali ah ayay itoobiya gumaysatay ha arkeen hana ku taamil qaataan ha arkeen oo ha ku taamil qaateen reer DDS sida loo galay ee waan u soo noqon doonaa koonfur galbeed waxa ka dhacay fadeexadii maanta ka dhacday iyo gumaadka lagu hayay dadka reer DDS sidoo kale waxaa caawa hadlay shir jiraa'id qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo dawladda federaalka Soomaaliya u gafay wuxuu ku tilmaamay dawladda federaalka in ergada ay u soo direen Istanbul Ankara ay u soo direen in ay wada hadalka uga qayb galaan in aysan ahayn dad yacni dawli ah in ay u dhaqmeen sida dad yacni sida dad la kulmaya ama NGO camal dad NGO camal inay u dhaqmeen buu ku sheegay inna lillah wa inna ilayhi raji'un maanta uraag yacni qamir cuna oo uurkiisu urayo inuu adoo Soomaaliya kugu tilmaamo inaad NGO tahay oo hanaanka dawladnimada aadan waxba ka aqoonin waa ayaan darro sidoo kale wuxuu ku tilmaamay dawladda federaalka nimanka argagixisada aguri aan la dagaalamayno waxa dadka taageeraya ayaan ogolayn in la soo afjaro waa dawladda federaalku markastoon damacno inaan soo afjaraba taageeray siyaan buuri taageero ayay siyaan buuri yacni wuxuu ka hadlay Addis Ababa isagoo warbaahinta Itoobiya la hadlay meel fagaara yacni ninkaasi dawladda federaalku u gafay dawladda federaalku u gafay hadal wuxuu ku hadlay ka maran diblomaasiyadda hadal ka maran asluubta siyaasadda anshaxa siyaasadda hadal ka maran buu ku hadlay hadalkaasina wuxuu ku tusayaa Itoobiya inay buugii wada hadalka laabtay oy maanta diyaar u tahay feed iyo faralaad inay badda Soomaaliya ay ku qaadato ayuu u yahay hadalka yacni waa wasiirka arrimaha dibadda waa ninkii loo wakiishay inuu Itoobiya wada hadalada u qaabilsanaado waa muraayadii Itoobiya hadduu saa u hadlayo wuu dhiiqaystay haddaan idiin dhalinyareeyo yacni wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya wuu dhiiqaystay taasi waxay ku tusaysaa Itoobiya inaysan diyaar u ahayn wada hadal dambe ayna diyaar u tahay
إن أي حوك أي كقالة تبطل الصومالي هل كا واحد كجبا حينا وزير كأريمه الدولة إيطاليا كجبا حينا هذا تسوق غيره عدي دونيس ورباهين تي بيجش كوبسدين مال خصي وركع في محارو كبحة أيو كجرا إن ما أنت يعني ذا كونفرج البيت يعني وين يا ربي واحد أي كهلين إن مصر ما فلو مصر هو جرجرتو فلسطين مصر مساجد الدولة يا عاوسوي وني واقع رأي كونفرج البيت ويا كاتك تيمبا نيوكي مصاري لها حجة لقوهي أنا مركي هالك أمريسي هي كونفرج البيت إنها تاجرة كل وادي سببتها وحيدة هن ولا له عرضت أنا بالبربوي أضياشي هلا يي يعني سوق هذا المقال كبير وقيسة وحاسي كوالي هدي أتقان أفكا ماي إرتيدة إيا هدي هدي هذا نقوني بقى أنا أقول تجمعين وحيدة هن مصر هدي أي واحترا يسو في أي بوري هذا واحترا يسو دوالا ده ددن لهيدة مصر هدي واحترا يسو ولا له فلسطين أو بوت كود اللي قلت عنه أيه بتبادين لها ينبول واحتر كذا مصر هالك هني قال الجوك واحتر كذا مصر هالك هني قال الجوك مرك يعني خيال كونفور قلبيت ويحي ما أنت أفكو ذي كبه حي نيوغلير وضاف واح صومالي نمالا كبه حسن أيه كوها الليين ماشي هالي ويلا قالسي دولده في الدريالك وحالله أباهنا إن إذا مدي دولده حزبي حزبي كوري إن مدي نورال أوليسي إن أي تاييسو أو ما أنت كونفور قلبيت خوارج لغو حرايي هي او ددك دولن نيمدا لا تسو او تييغ لو يرب ور لا اسكو فرو ايي اهي waxa soo dhan ma dhicin حسن ciidankii dawladda federaalka la tababaray isagoo imaaraad raali gelinaya ayuu burburiyay maanta marka ka furto maanta Soomaali wata Ethiopia wada noqotay haduu shalay idoor haday shalay reer Soomaaliland laftinaga noqdeen maanta waxa laftinaga ku biirtay beeshi dhamayd ee raxaway digil iyo midii fadhanba ku biirtay laftinaga inna lillah wa inna ilayhi raji'un beesha dhan ee maanta ee oromanimada qaadatay ee ureeganimada qaadatay waa ka tacsiineyna waxaan leenahay inna lillah wa inna ilayhi raji'un inna lillah wa inna ilayhi raji'un ayaan leenahay reer koonfur galbeed maanta yaacne say u dhanaayeenba waxay noqdeen sheegad Itoobiyaan sheegad Itoobiyaan ayay noqdeen ان انت هو انت ايتوبيا يعني مركي اي بدا صومالي شيغانيسي waxay ogeyd soomaalidu heerka u bislaat bal wax yar hadana muqaalkan ila daawada wiilka yar ee magaalada rabdhuure calanka ايتوبيا ku dhaxwata feeri war soomaa aragtaan calanka ايتوبيا ayuu ku dhaxwata oo ku xaragoonaya hees ايتوبيانا oo laftinaga ayuu saar halkaas la maraya halka ayaa la maraya yani halka ayaa la maraya hadda ka horba waxa la yiri in yuhuuda dawladda uthmaaniinta markay aad u dhisnayd ayay waxay soo direen in yuhuudo saan bay u soo direen dareenka islaamka iyo meesha dawladda uthmaaniinta awooddeed ay joogto markuu magaalada istanbul soo gaaray ninkii yuhuudka ahaa wuxuu ku soo baxay kura yar yar oo magaalada banaankeeda ku ciyaarayso oo mid uu yaani uu ooyayo kuwa kalena ay qosqoslayaan kurayii buu weydiiyay wuxuu yiri adeer maxaad u ooyaysaa wuxuu yiri waxaan la ooyayaa kooyay way toog baranayeen yaani fallaara ama leebay wada haystay kulligood ciyaal way toog baranayeen marka cunuga wuxuu yiri marka 10 leeb baan garayo 10 kiliib aan ganay midkii 10aad baan la waayay ee meesha ku tooganay 9kii kalena waa la helay oo wuxuu yiri maxaa ka ooyinaya 9 hadaa la heshay oo hal xaba la weeyay maxaa ka maqan yaani in toog badan baa waatay wuxuu yiri halka 10aad ee aan la waayay leebka halka leebka tobnaad ee aan la waayay soo cadaw islaamka ku soo duulay leeb garab maray ma noqon lahayd yuhuudka uu noqday wuxuu ku noqday meeshan hadda romaniski loo yaqaan roma la dhigay dhinaca suuqa ee Yurub ka imaaday wuxuu yiri lama joogo xilligi islaamka lagu duuli lahaa qisaas uga sheekay islaaminkii ayaa 20 sano kadib 30 sano kadib la soo diray oo yuhuud ah istanbul buu imaaday islaam aruur kale u yimid aruurti mid kamida ooyay wuxuu yiri maxaad looyaysaa maxaad ka ooyay waxa iga ooyay buu yiri jacayl yacni gabadhaad isticmaalayn baa walba igu xumaad buu yiri mise dhimatay ninkii sahan buu ahaayey wuxuu ku laabtay yurub ku laabtay markuu ku laabtay wuxuu yiri waxaa la joogaa xilligii dawladda cusmaaniyiinta lagu duuli lahaa islaamku yacni dareen islaam male islaamki diinta jeclaa muxuu ahaayey halganka jeclaa
diintu dhimanay ma laho dhe islaam maanta jacayl uu ooyaya ayaa jooga oo lacag ka fikiraya marka weeye markii dawladda Uthmaniyad Ottoman Empire markii la burburiyay ee lagu soo duulay waa markaas yaani tusaalahan ku soo qaatay daawade Ethiopia waxan waxay ka soo shaqeynaysaa ilaa burburkii 4-30 sano ayaa lagu soo shaqeynayay maanta waxay ogaatay Soomaalida inuu dareenki Soomaalinimo ka dhintay in ay joogaan xilligi cunuga ee Uthmaniga ama Turkiga oo jacaylkiisa uu ooyay ee dawladda Uthmaniyadta laga la burburin lahaa ee la geli lahaa ayay Soomaalidu joogtaa maanta ciidanka Ethiopia iyo ciidanka Soomaaliya ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya oo fooda isdarinba soo shacabkii Soomaaliyeed maaha waxa calamada Ethiopia wata soo waxa meel kasta u daya maaha soo odayaashi iyo dhalinyarti iyo hooyooyinka kama soo horreeyaan koonfur iyo waqooyiba soo Ethiopia loogama dabaaldegayo marka Ethiopia waxay ogaatay in yacni Soomaalida dhexeeda la isku isticmaalay dawladda federaalka markay Ethiopia sharci lahayd waxay kaliya oo ka talisaa Muqdisho waa xaqiiq waka aanu ma qaribsanin waa dhab meel ay ka talisaa marka Ethiopia ayaa meel kasta maad ka talisaa marka xilligii waxaa la joogaa badda iyo bariga Soomaaliya Ethiopia ay qabsan lahayd Soomaaliya ay hurdada ka kaca fadhiga ka kaca muqaalka shargareeya wasalaamu calaykum.